wararka naga soo gaaraya gobolka mudug si gaara aha gaarka magaalada xaradheere waxay sheegayaan in duqeymo culus halkaasi lagula beegsaday horjoogayaal iyo dagaalamayaal ka tirsan argagixisada shabaab iyadoo ciidanka xoogga iyo kuwa daraawiishta galmudug gacana ka helaya dadka deegaanka maanta deegaano iyo tuulooyin horle ay ka qabsadeen kooxda shabaab diyaarado dagaal ayaa maanta duqeymo culus waxay ka geysteen deegaano hoostaga magaalada xaradheere ee gobolka mudug halkaasoo dhowaan ay la wareegeen ciidanka xoogga dalka soomaaliya oo kaashanaya dadka deegaanka ee hubka haatan qaatay duqeymaha ayaa saraakiil ciidan waxay sheegeen in lala beegsaday saldhigee ay xubno ka tirsan shabaab ku lahaayeen deegaanada caad iyo ceel cabdi waxaana saraakiisha ciidamada ay sheegeen in goobaha la duqeeyey ay isku urursanaeyeen shabaab si ciidanka xoogga dalka ee xaradheero ku sugan weerar ugu qaadaan sidoo kale wararka laga helayo deegaanka ayaa sheegaya in ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ay gudaha u galeen deegaanada caadiye ceel cabdi oo ay dhowr jiha kaga yimaadeen guushan ayaa timid xili inta badan ciidanka xooga dalka ay haatan ku sugan yihiin gobolka mudug maalmo ka horna ay la wareegeen magaalada xardheere wararkii ugu dambeeyey naga soo gaaraya deegaanka ayaa sheegaya in ciidanka xooga dalka iyo kuwa deegaanka ay weli halkaa ka wadaan howlgallo kala duwan oo ka dhan al-shabaab maadaama kooxdan laga yaabo in miinooyin magaalada ay ku aastay ciidanka ayaana wada howlgal haatan lagu baadi goobayo xubnihii shabaabka ahaa ee magaaladaa iskaga cararay kadib markii duqeynta ay ku dhacday saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka oo hoggaaminayo howlgalkan waxay warbaahinta qaranka u sheegeen in ku dhowaad afartan dhageer qabeel ay ku dileen duqaymahan ka dhacay deegaanada caadiy ceel cabdi ee gobolka mudug ee maamulka galmudug dadka la dilay waxaa ku jira sidaay sheegeen amiirra caan ah iyagoo sheegay in baaritaana kadib warbaahinta ay la wadaagi doonaan dadka halkaasi ku geeriyooday maalmihii dambe gobolka mudug waxaa ka socday howlgallo saf ballaaran ah iyadoo ay xusid mudan tahay in toddobaad ka hor magaalada xaradheero oo ah magaalo qadiimi ah istaraatiijina ah ay ciidanka xoogga dalkii kuwa dadka deegaanka iyo daraawiishda galmudug ay ka saareen kooxda shabaab oo in ka badan shan iyo toban sanno halkaa ka ariminaysay